waxay ahayd maalin arbaca ah abaarihii 12kii subaxnimo 14kii juulaay 2019. Basiir Cabdi Maxamed waxay telefoonka ku wacday mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa naafada, waxayna weydiisay xilliga uu la kulmayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahnaduqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisow. Waxa uu ugu jawaabay inuu arkayo 3 maalmood kadib oo ku beegan maalinta Sabtida. Waxay ka codsatay in markuu guddoomiyaha la kulmo uu kala hadlo in xafiiskeeda miisaaniyad loo sameeyo isla markaana la ballaadhiyo. Dadka naafada ah ayaa iga doonaya inaan caawiyo, kelida ayaa xafiiska ka shaqeeya, waxbana uma qaban karo, ayay tidhi. Abaarihii 12-dii duhurnimo ee maalintaasi Basiira waxay gashay xarunta gobolka Banaadir. Ku dhowaad 4:00 galabnimona waxaa qolka shirarka ee gobolka ka dhacay qarax xoogan. Qaraxaasi waxaa ku dhintay 6 ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Goor dambena waxa u dhintay 2 qof oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, Allah u naxariiste, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Liibaan, oo ah magacaan ugu yeeriyo mas-uulkii ay subaxdaasi la hadashay Basiira, waxa uu maqlay qarax inuu ka dhacay gobolka Banaadir isla galabnimadii. Habeenkiina waxaa loo sheegay in lala yahay Basiiro, loona malaynayo inay qaraxaasi ka dambaysay. Liibaan waxa uu qaadan waayey in gabadhii kala hadlaysa danta guud ay isqarxisay. Shaki ayaana galay laabtiisa. Haddana waxa uu isweydiiyey in ujeeddada ay u soo wacday ay ahayd marin habaabin, si uu uga sheekeeyo sida uu haddaba ugu warramayo galka baarista. Qaraxaasi waxaa markiiba ku dhintay 6 ka tirsan saraakiisha gobolka. Toddobaad kadibna waxaa dhaawicii soo gaaray u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariiste, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Cabdiraxmaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya waxay rasmi ahaan u sheegtay in qaraxaasi ay ka dambaysay Basiira Cabdi Maxamed iyo gabadh kale oo kalkaaliya u ahayd taasi oo lala yahay, laguna magacaabo Deggan Cabdulaahi Cali. Su'aalaha ay dad badan isweydiinayeen ayaa haddaba ah sidee ayay Basiira Cabdi Maxamed shaqo uga heshay gobolka Banaadir? Yaa u geeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir si uu shaqo u siiyo? Maxaa muujinaya in gabadhan ay xiriir la lahayd ururka Al-Shabaab iyo su'aalo kale? Galka baaristu waxa uu isku dayayaa inuu ka jawaabo su'aalahaasi iyo kuwo kale. Bishii December 2012, Basiira Cabdi Maxamed waxay iska diiwaan gelisay iskuulka Al-Nuur ee dadka naafada ka ah aragga ay wax ku bartaan. Waxay xilligaasi gashay fasalka 2aad, waxaana la barayey farta ay wax ku akhriyaan dadka aragga la. Magaca isku diiwaan gelisay waxa uu ahaa Basiira Cabdi Maxamed. Waxaa galka baaristu uu xaqiijiyey in magaceeda dhabta ah uu yahay Maryan Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar. Markii ay iskuulka gashay waxay bilowday firfircooni. Waxay munaasabadaha iskuulka ka tirin jirtay gabayo buraanburro, waxayna ahayd qof soo jiidasho leh, sida uu galka baarista u sheegay mid ka mid a macallimiintii wax u dhigi jirtay. Bishii May 2014 waxay ka wareegtay iskuulka Al-Nuur kadib markii ay baratay farta wax lagu akhriyo ee loo yaqaano Bareelka. Waxayna markaasi u sheegtay maamulka inay tegayso iskuul ay dhigtaan dadka waaweyn. Waxay bilowday firfircooni iyo inay dhex gasho bulshada. Waxay xubin ka noqotay guddiga dadka naafada ah. Sannadkii ku xiga ee 2015 horaantiisii waxay aasaastay ururka horumarinta haweenka oo lagu magacaabay Sowdo. Bishii Maarso 23-keedii 2015 waxay kulan la yeelatay madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha dadka naafada ah oo ay ku jirto Basiira Cabdi Maxamed ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 qodob oo kale ah: inay Soomaaliya saxeexdo xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, in xafiis laga siiyo dadka naafada ah madaxtooyada Soomaaliya, in la dedejiyo sharciga naafada Soomaaliya, iyo in la qabto shirweyne qaran oo dadka naafada ah oo gobollada oo dhani ay ka wada qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 4 qodob ka hirgeliyey mid ka mid ah, kaasi oo ahaa inuu dadka naafada xafiis ka siiyo madaxtooyada, iyadoo 3 kale ay harsan yihiin ayuu xafiiska ka tegey. Markii ay dhalatay dowladda cusub, dadka u dhaqdhaqaaqa naafada waxay sii amba qaadeen ololahoodii ay ku soo dhacsanayeen xuquuqdooda. Isla markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada waxay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana kulankaasi uu qayb ka ahaa mid uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmayey bulshada rayidka ah iyo dad kale oo waxgarad ah. Kulankaasina waxa uu dhacay bartamihii 2017. Waxa ay shirkaasi ugu sheegeen ra-iisul wasaaraha inay doonayaan xaqooda inay ka helaan dowladda cusub iyo gobolka Banaadir, sida uu ii sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta naafada oo shirkaasi joogay. Bishii Juulaay ee sannadkaas, iyadoo la daba socdo kulankii xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa mas-uuliyiinta naafada ay kulan la yeesheen wasiirkii warfaafinta injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxayna kala hadleen sidii barnaamij ka hadlaya dhibaatada haysata dadka naafada ah looga sii dayn lahaa warbaahinta dowladda. Waxaa la isku soo qaaday barnaamij toddobaadle ah in loo sameeyo dadka naafada. Wasiirku waxa uu soo dhoweeyey fikraddaasi. Bishii Janaayo 12-keedii 2018, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxa uu ka tegay wasaaradda warfaafinta, waxaana loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir.
bishii maars ee xigtay waxa uu mar kale la kulmay guddigii wakiilka u ahaa dadka naafada oo ay ku jirto Basiir Cabdi Maxamed. Wakiiladaasi waxay u sheegeen inay ka doonayaan guddoomiyaha inuu xil ka siiyo gobolka. Mas-uuliyiintu waxay dhexdooda xilkaas u soo jeediyeen inay qabato Basiir Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd hoggaamiyaasha ugu cadcad mas-uuliyiinta naafada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu guddigii u sheegay inay isaga jawaab ka sugaan. 15 May 2018 Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxa uu bixiyey jawaabtiisii, waxaana uu wareegto ku magacaabay Basiir Cabdi Maxamed inay noqoto xiriiryaha arrimaha dadka naafada ee gobolka Banaadir. Waraysi ay siisay Basiir Cabdi Maxamed idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayay kaga hadashay xilkaasi loo magacaabay. Arrintan waxaa la iigu dhawaaqay ama xilkan oo ay dikreetada soo baxday 15 May ay soo baxday, fursado badanna way noo saamaxeen. Ugu horeyn dadka naafada ah oo aada u jeclaa in macnihii aan u qabto arrin mas-uuliyad ah oon arrintooda u ololeeyo oo waxaa la yiraahdaayey ii u ololeynayo markasta in aniga aan u tago boos aan arrintooda wax uga qaban kara ama uga dhaqdhaqaaqi kara, mar walba u taagnaayeen oo arrintaas maxaa la yiraahdaayey aada u danaynaayeen. Qodobka labaad oo ii saamaxayna waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Yariiso guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaaladana ah in maxaa la yiraahdaa ay ahayd xilli isaga uu xilka hayay, asigana uu ahaa qof mar walba arrimaha naafada aada u jecel, hadduu wasiir ahaay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahayba mar walba naafada xilli kasta qof la fariisto arrimahoodana aada u daneeya ahaay. Bishii June 30, 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid ah dalada ururada naafada, kuwaasi oo u doodaya xuquuqda dadka naafada ah. Mas-uuliyiinta naafada ee kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahayd Basiir Cabdi Maxamed. Waxay dhinaca bidix ka fadhiday madaxweynaha, waxaana iyada iyo madaxweynaha u dhexeeyey oo keliya wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqa Yaasiin. Bishii December 13, 2018 madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saxeexay sharci lagu aasaasayo hay-adda naafada qaranka. Safka hore dadkii fadhiyey waxaa ka mid ahayd Basiir Cabdi Maxamed. Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa kaga hadlay sida loogu baahan yahay in wax loo qabto dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhinaca shaqooyinka. Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horreyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeena naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda, iyo daryeelkooda bulshada ee guud oo aan gaarsiino oo intaasna aan ku darno inaan si gaar ah haddii ay tacliintooda dhammaystaan iyo waxbarashadooda dhammaystaan inaan xaqiijinno in ay dowladda dhexdeeda ka helaan miisaan, inay ka helaan koota waxa la yiraahdo, qayb ay ka helaan in la shaqaaleeyo. 24-kii July waxaa qarax ka dhacay gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qaraxaasi ay geysatay Basiir Cabdi Maxamed oo magaceeda dhabta ah uu yahay Maryan Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar, waxaana gacan siinaysay kaaliyaheedii Degan Cabdulaahi Cali oo magaceeda dhabta ah uu yahay Hodan Xasan. Maalintii uu qaraxu dhacay ee 24-kii July labada gabdhood midkoodna laguma samaynin waxbaaris ah, sida ay sheegeen laamaha amniga. Sidoo kale ma aysan ahayn dadka keliya ee maalintaas galay xarunta gobolka Banaadir ee aan baaritaanka marin. Dowladda Soomaaliyana ilaa haatan ma aysan shaacinin in cid loo ciqaabay guuldarradaasi dhinaca amniga. Haddaba maxaa laga ogyahay baaritaanka ku saabsan weerarkaasi? Dabayaaqadii bishii May 2019 Basiir Cabdi Maxamed iyo kaaliyaheeda Degan Cabdulaahi Cali waxay qaateen laba fasax oo istaba yaala. Fasaxa waxaa ku horreysay Degan Cabdulaahi Cali oo muddo bilo ah la shaqaynaysay Basiir Cabdi Maxamed oo iyadu shaqada keentay. Isla bishaas gudaheed waxaa iyaduna fasax qaadatay Basiir Cabdi Maxamed, waxayna soo laabatay maalmo ka hor dabaaldegii 26-ka Juun. mas-uuliyiinta amnigu waxay sheegeen in labada gabdhoodba ay xilligan u safreen dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan. Sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya waxa uu ii sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaqaale dhan $10,000 siiyey Basiir Cabdi Maxamed kadib markii ay u sheegtay inay caafimaad ugu safrayso dalka Hindiya. Inay Hindiya u safrayso waxay sidoo kale u sheegtay ugu yaraan laba qof oo la hadlay galka baarista. Hase yeeshee baaritaankii la sameeyey waxaa caddaatay inaysan waddanka ka bixin, loona badinayo inay u safartay deegaanka Toorotorow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Basiira markii ay fasaxa ka soo laabatay waxay si weyn ugu dadaashay inay ka qayb gasho munaasabadii xorriyadda ee 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay.
mid ka mid a saraakiisha amnigu waxa uu ii sheegay inay ka qayb gashay munaasabaddii hore ee 26-ka juun. waxaan weli caddayn inay ka qayb gashay munaasabadda labaad ee 1-da juulaay. sidoo kale waxaan weli sugnayn inay doonayso inay bartilmaameedsato madaxweynaha soomaaliya oo ka qayb galay labada munaasabadoodba. galka baaristu waxa uu ka ogaaday wareysiyo uu la yeeshay mas-uuliyiinta amniga iyo dad ka tirsan qaraabada in basiire cabdi maxamed a xiriir la lahayd laba qof oo ku sugan magaalada buqa qable. labadaasi qof mid ka mid a waxaa la sheegay inay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa ururka al-shabaab, halka kan kale la sheegay inuu xubin ka yahay ururka al-shabaab. labadooduna waxay ka tirsan yihiin qaraabada basiire cabdi maxamed. mid ka mid a labadaasi qof waa xasan muxamed abiikar oo adeer u ah basiire cabdi maxamed oo magaceeda dhabta ah uu yahay maryan cabdiraxmaan muxamed abiikar. xasan muxamed abiikar waxa uu ku sugan yahay magaalada buqa qable ee gobolka hiiraan. laba ilo wareed oo mid uu ka tirsan yahay laamaha amniga, kan kalena ehelka basiire cabdi maxamed, waxay galka baarista u sheegeen in xasan muxamed abiikar uu ka tirsan yahay saraakiisha al-shabaab u qaabilsan qaadista canshuuraha. galka baarista way u suurtageli weyday inuu telefoonka kula xiriiro xasan muxamed abiikar. sidoo kale laba ka mid ah ehelada basiire waxay galka baarista u sheegeen in hooyadeed lagu magacaabo faadumo cali abiikar ayna ku magac dheer tahay shiino. waxay ku nooshahay magaalada buqa qable ee gobolka hiiraan oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada ururka al-shabaab. labadaasi qof waxay sidoo kale galka baarista u sheegeen in hooyadeed ay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa xarakada sida ay hadalka u dhigeen, una abaabula taageerada dumarka iyo ururinta taakulaynta. mid ka mid ehelada basiire waxa uu galka baarista u sheegay in hadda ka hor basiire uu soo dooneen inay isku barteen magaalada muqdisho, balse hooyadeed ay diiday iyadoo ku adkaysatay inuusan gabadheeda guursanayn nin aysan ka soo urayn rasaasta mujaahidiinta sida uu hadalka u dhigay. qof saddexaad oo ka mid ah ehelka basiire cabdi maxamed wuxuu galka baarista u sheegay in hooyadeed ay ka mid tahay dadka naafada ka ah dhinaca aragga. mar aan weydiiyey hooyadeed inay u dhaqdhaqaaqdo ururka al-shabaab waxa uu ku jawaabay deegaanka dadka jooga haddii aysan saamayn ku lahayn waxba kuma ogi. basiire aabaheed cabdiraxmaan muxamed abiikar waxaa la sheegay inuusan ku nooleyn dhulka ay ka taliso ururka al-shabaab, islamarkaana uusan qayb badan ku lahayn nolosha iyo duruufaha qoyska ku nool buqa qable. galka baarista waxa uu helay xiriirka aabaha basiira cabdiraxmaan muxamed abiikar, hase yeeshee lagama jawaabin telefoonkiisa. galka baaristu waxa kale uu la xiriiray xubin kale oo ka tirsan ehelka oo ii sheegay sidan: qoysku shaqada gabadha kuma ogeyn, sidoo kale laguma ogeyn inay urur ka tirsan tahay. dhacdadan waxay ahayd wax hal mar ah oo aan annaga oo dhan aad ula yaabnay. qoysku ma oga inay al-shabaab ka tirsanayd, ilaa haatanna ma hayno wax caddaynaya inay al-shabaab ka tirsanayd. waxaan weydiiyey su'aal ahayd inay xiriir la lahayd dad ka tirsan al-shabaab iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay maya, wax iyada u qarsoon ma ogaan karno, laakiin annaga qoys ahaan waxaan ku ogeyn ma jirto. mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya waxay ii sheegeen in weli ay baadhitaan ku wadaan sidii uu qaraxaasi u dhacay. hase yeeshee ilaa haatan dadka la xiray su'aalana la weydiiyey waxaa ku jira cabdulaahi cabdiraxmaan muxamed oo xiran muddo 50 maalmood ah. cabdulaahi waxa uu la dhashay basiira. haddii haddaba basiira ay ka tirsanayd ururka al-shabaab, ilaa haatan ma cadda xilliga ay ku biirtay ururkaas, sidoo kale ma cadda xilliga rasmi ahaan loo tashkiiliyey. sidoo kale ma jiraan caddaymo qayaxan oo muujinaya inay xubin ka ahayd ururkaasi. hase yeeshee ehelada basiire ma aysan beenin warka dowladda soomaaliya ee ah inay qaraxaasi ka dambaysay. basiire cabdi maxamed waxaa da'deeda lagu qiyaasay 26 sano jir, waana mid ka mid ah 16 caruur ah oo uu dhalay cabdiraxmaan muxamed abiikar, kuwaas oo isugu jira 6 gabdhood iyo 10 wiil oo ay kala dhaleen 2 xaas. basiira waxay ahayd gabadh ay ixtiraamaan islamarkaana ay caawiyaan wasiiro, xildhibaano iyo xubno firfircoon oo bulshada ka tirsan. waxay dadka yaqaanaa ii sheegeen inaysan ahayn qof laga shakin karo. xildhibaan farxiye muumin cali waxay ka mid ahayd xildhibaano badan oo ay soo jiidatay basiira, iskuna daya inay wax kula qabtaan howlihii ay u haysay dadka naafada ah darteed. basiira waxaan aniga mar la kulmay 6 sano ka hor maraa imaaday oo aan la kukulmaayey dadka maaragta aada u firfircoona civil society-ga meeshaasi ku jirtay, waana 6 sano ka hor oo aan kula kulmay xamar. bal munaasabadda aad ku kulanteen ama qaabka aad u kulanteen oo xiriiga sheekee. markaas waxaan ka soo baxnay transitionkaa laga soo baxay, waxaana loo baahnaa bal in la arko sidee aan dowlad wanaag u samayn karnaa oo dowladdii iyo qeybaheedii kala duwan loo kaalmayn karaa oo loo soo dhisi karaa institutionadeenii burburay. sidaasaa waxaa loola kulmaayey civil society-ga kala duwan, iyadana kaasay ka mid ahayd. wax aad la qabatay oo idin dhex maray hawlah ama aad ku gargaartay ma jiraan ama shaqaad isugu timaadeen?
shaqo gooni oo isagu imaana ma jirto, laakiin shaqooyin badan meelo badan oo iyada ay ka qayb galeysay ama lagu soo casuumay oo ama wacyigelin laga bixinayay ama howlo kale laga qabanayay way jirtaa. Laakiin waa mar hore, hadda ma detailkiisii wixiisii dhan ma ku siin karo runtii. Shaqsiyadeeda waxay iga sheeg qof ahaan iyo aqoonta aad u lahayd intaa taqaanay. Arunta aqoon fog umaana lahayn, magaceeda hore oo loogu yeero oo keliya Basiira ah wax loogu dara ma garanaynin. Markii lagula kulmo meelaha ama shirarka ama meelo kale lagula kulmo ay hadlayso oo khudbad la siiyo, runtii waxay ahayd qof dhalinyaro ah, qof firfircoon, runtii qof haddana disable ah, dabarna ah. Intaas markay isku darsatay, runtii oo qof cod kar ahna ay tahay oo hodi og waxa ay rabto iyo waxa ay doonayso sheegi karto, runtii waxaa isku dayaysaa inaad haddii aad awooddo si uun aad u caawiso, si ay ugu noqoto dadka kaleeto tusaale wanaagsan ugu noqoto oo loo arkay in aadan u xayirnaaneyn haddaa inda la'adahay, dhiga la'adahay, luga la'adahay, aad shaqaysan karto, wax qaban karto, caawin kartana dadka adiga kula mida. Runtii intaasoo sifo ayay isku darsatay gabadha. Basiir Cabdi Maxamed waxay xubin ka ahayd xubno fara badan oo u dhaqdhaqaaqa hoggaanka dadka naafada, isla markaana u dooda xuquuqdooda. Hoggaamiyaasha dadka naafada ah waxay ii sheegeen inay dhibaatooyin faquuq ah iyo afxumo la kulmeen tan iyo intii uu weerarkaasi dhacay. Hoggaamiyaasha naafadu waxay sidoo kale ammaaneen guddoomiyihii gobolka Banaadir Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa laba saaxiib oo waaweyn oo ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. saaxiibka labaad waxa uu ahaa wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xanuun u geeriyooday bishii Maarso ee sannadkan. Waxay sheegeen hoggaamiyaasha naafadu in Yariiso uu ahaa saaxiib u caawiya siyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale ahaan, iyo inuu ahaa qofka ugu horreeya ee ka soo qayb gala munaasabadahooda looga hadlayo xuquuqda dadka naafada ah. Waxay ii sheegeen inuu dhibana u yahay naxariistii uu geystay. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan waxqabashada dadka naafada ah, isla markaana ay dhammaystiraan dhismaha hay'adda naafada oo ah hawsha xigta kadib ansixintii sharciga naafada.